wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wareysi u siiyay idaacadda Shabeelle. Waxa uu uga hadlay dadaalada dib u heshiisiinta ee haatan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo toddobaadyadii la soo dhaafay ka dhacay dagaal beledyada lagu hoobtay. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay booqdeen deegaanadii lagu dagaalamay, isla markaana ay ku guuleysteen la kala qaado ciidamada labada dhinac kadibna la sameeyo xabajoojin. Waxa uu tilmaamay dadaaladan ay hormuud u ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaasha dhaqanka deegaanka, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo madaxda Hirshabeelle. Waxaana uu tilmaamay inay dhaqan gelin doonaan qodobadii ka soo baxay heshiis hordhac ah oo lagu gaaray qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la iska kaashado sugidda amniga sidii loogu hortegi lahaa dagaal beeleedyada mar kale ka dhaca gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa uu tilmaamay in dadka deegaanka looga baahan yahay inay ilaashadaan nabadooda, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan darisnimada iyo sidii wanaag loogu noolaan lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada waa naqdoon yihiin. Annaga maanta booqanay oo deegaan deegaan u tagnay, tuulo tuulo u tagnay, ku soo wareegnay, yacni 100 kilometer dhul aan ka yarayn ayaan labada dhinac ku soconnay maanta. Yacni way xafilayeen deegaanadii, nabadaa ka jirta, horumar ayaana laga gaaray, iyo yacni mataqaanaa waa xasmiya xagga xabajoojinka iyo kala qaadista ciidamada. Phase 2 baan gudbi doonaa insha allahu tacaala biya la yidhaaha. Maya kulamadu waaba loo ballamaba odayaashii iyo ahlulxalli walcaqdigii oo yacni umuurtan ka hadli lahaayo labada dhinaca iyo wufdigii yacni madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaaminayo hadda yacni markii hore waa karayna haddana waan ka mid nahay kulli yacni khamiista lagu wada ballansan yahay insha allahu tacaala inay isu yimaado. Waxaa loo gudbi doonaa waa wadahadal iyo lasoo fadhiisto lana xisaabtamo insha allahu tacaala. Heshiiskan waxaan rajaynaynaa kan iska dhaafe heshiisyo kale oo horuu burburay oon dhaqan gelinaan rajaynaa inay dhaqan galaan oo guud ahaan degmo cadale yacni 7 sano ama 8 sano lasoo dhaafay colaadee ku jirtay colaadii ugu dambaysa inay noqoto oo wixii hore yacni mataqaan loo xalli waayena la xalliyo rabnaa insha allahu tacaala anagoo ka faa'iidaysanayno oraaska iyo fursadaha jira iyo yacni mataqaanaa madaxda timida iyo dhaqanka insha allahu tacaala. Tarsaarow guud ahaan Sheekh Shariif duurka kama imaanin deegaanadan ayuu kasoo jeedaa. Waajibayna ku tahay inuu yimaado oo xuluusheeda oo qayb ka noqda waajib saaran waayey. Hadda gurmadka noocaasa qofkii sameeyana bulshada waxa weya qof walba waa dareemi kartaa wanaag iyo yacni reen. Waxaan rabay inay meeshaas ka muuqdaan kamana soo bixi doonaan insha allahu tacaala. Waana bogadiina dadaalka uu sameeyey. Maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamay ayaa la geeyey 4 goobood oo loo cayimay oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Cadale iyo Raagaceel oo ah goobaha lagu dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe. Colaadda u dhexaysa beelaha deegaankan ku dagaalamaya ayaa soo jiitamaysay muddo ka badan sanad, waxaana lagu dilay dad aad u badan oo tiradooda aan si sax ah loo diiwaan gelin, iyadoo tuulooyin badanna la gubay intuu dagaalka socday.